dhamaanteen waxaan maleynayaa inaan u jirin qof aan isticmaalin adeega ay bixiso dahabshiil marka dhamaanteen macaamiishi dahabshiil baynu nahay waxaan oran karaa horumarka Somaliland shirkada dahabshiil waxay ka gashay kaalin weyn oo maanta aynu markaati ka wada nahay shirkada dahabshiil motors ayaa waxay daafurtay baabuurta Toyota sidoo kale shirkadu waxay qiimo dhimis la $6,000 ah u sameysay macaamiisheeda daafurkii munaasabadda ayaa waxa madasha hadal ka jeediyay faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay Khadar Cabdiraxmaan Cabdullaahi oo ah madaxa suuq geynta shirkada dahabshiil motors maanta munaasabadeena waxay daaran tahay waa in bandhigga ama daafurka baabuurta cusub ee shirkada dahabshiil motors ay soo idin soo kordhisay baabuurtaas oo aanu ugu talagalay inoo ka jawaabina baahida macaamiisha inaanu maaragtay markastaba buuxino oo macaamiisha u dalabno oo u keeno haduba in baabuurta aanu isleenahay maaragtay baahida bulshada ay wax weyn ka qabanayaan ee baabuurta aanu isleenahay dalka ayay maaragtay ku haboon yihiin haday noqoto baabuurta waaweyn ee ganacsiga commercialka iyo haday noqoto baabuurta yar ee raaxada ee luxurygaba maanta halkan waxaan ku daafuraynaa oo inagu cusub baabuurta Toyota oo hore maaragtay iyagoo cusub laga yaabo dalka inaanay hore u yimin jirin baabuurtaas oo aynu doonin jirnay wadamo fogfog sidoo kalena maxay ahayday waqti badan uu inaga bixi jiray waxay shirkadda dahabshiil motors halkan u keentay macaamiisheeda baabuurta Toyota oo sida indhihiinaba aad ku arkaysaan ah baabuur cusub oo 0 km ah oo warrantigoodii iyo damaanadoodii maaragtay wadata sidoo kale baabuurta dhinaca ganacsiga anagoo maaragtay eegina bulshada waxyaalaha faa'iido u leh baabuurtii waaweyneyd ee Iveco iyo Sinotruck oo ah baabuurta dunida maanta ugu casrisan looguna isticmaalka badan yahay haday noqoto qaaradaha kala duwan ee dunida ayaanu halkan maanta iyagana idinku daafuraynaa dhankooda waxa iyaguna madasha hadal ka jeediyay Cabdi Faarax oo ka socday dahabshiil group iyo Cawil Saalax oo ah gudoomiyaha shirkadda dahabshiil motors dahabshiil motors markii ugu horeysay ma aha ay keento baabuur cusub maalin walba waxa keenta brand cusub waxa kale oo ogtiin oo aragteen in magaalada aynu joogno iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliland lagu wato baabuur wada cusub oo Hyundai ah oo ka timid dahabshiil motors runtii waa dhiirigelin aad iyo aad u ballaaran oo dadkuna ay ka faa'iideysanayaan baabuurta randhis kale ee ay keentay dahabshiil group siiba dahabshiil motors afar sano iyo rubuc baa laga joogaa maalintii halkan la furayay waxaanu ku furaynay shirkadda Hyundai oo aan hal baabuur ka joogin Soomaaliland macaamiisha qaar baan nagu lahaa maalinta ma baabuur 30,000 baa halkan ku iibinaysaan iyadoo lahayo mid 4,000 ama 5,000 oo isticmaala waxaa soo baxday markaa dadka jooga Soomaaliland ama Soomaaliduba meel kastaa joogaane inay yihiin dad xaragooda jecel tayada annagoo halkaa ka eegayna fishinka waxaanu ku talagalay inaanu keenno adeeg munaasiba hadduu noqon lahaa adeega gaadiidka ay ku soconayaan daryeelkiisii iyo spare partskii u baahan lahaa saddexdaas ma kala hadhaan 3S bay yidhaahdaan qolyahan manufacturerka baabuur sameeya waa saleskii iyo serviskii iyo spare partskii 3S saddexdaas wayna wada socdaan intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas-uuliyiinta iyo ganacsatadii munaasabadani ka soo qayb gashay shirkadda Toyota ayaanu ka tijaabinay baabuur 0 km oo hardtoba waanan mahadinay oo baabuurka quality-giisii accessories-kiisiiba ay dahabshiil motors fududaysay oo laga helayo qoladayada hay'aduhu runtii dhib badan maan ku qabnay in gawaadhi inta badan dibadda laga dalbado gawaadhida fiyaydka iyo xagga dawladda u badayeen laakiin hay'aduhu waxay isticmaalaan inta badan Toyota hardtop Land Cruiser waxay qaadan jirtay runtii in badan ay noqoto in lagu keeno wadanka maanta laakiin falilaahi alxamdu waqti yaro kooban ayaa lagu keenayaa shirkadda dahabshiil ay ku keenaysaa shalay toole dahabshiil wuxuu ina baray oo wadanka keenay Hyundai maantana saddex kambani oo kale inuu fadhinaa waliba mid ka mid ah aynu aad macruuf ugu nahay oo ah Toyota boqolkiiba 90 ama 95 la oran karo runtii dadkeennu waa baabuurta ay wateen waxa aynu la fadhinaa shirkad maxaan ku raadayay
شركاتها أقومهم سنة قرن كجمهورية الصومالان ووحوين كلية هاي محام كرادائي وشركات أن ملاينا كجحرين وشرف وين إن إنه ما أنت حلقة كلنا عمر خاتك أهانه هرم مرحلة بدن الصومالان أي سوكر ديسو شركة ذهب شيل فنتي وحامو هذا يا دجبو قادين يا أن كم هك وحوي مركع يا إن شركة الذهب شيل جروب أي كم تهاي مال قشطة وجو وين أي جودها أي وطنها وين بقادين هنا إن أديك أي بحين شرتي أي كوسو كرديسي أديك يا عصب يا جوارع عصب أو أي قط لقى شيء معاميشة جمهوريد سومالان قدوميها شركة جير رويش حقيها الدولة دوسي هرقيسة يا قدوميها هيدا دورست يطيادة سومالان أي مناسبة دا واحد كقدر واقين بابور عصب وشركة دا أي كيبسن دونان سيوقف في دستان تشانيس كان يقيم مدمستان وحانا إيرادين أنا وكد دولة هو ساحان بابور تواوين رنتي أن وريتيا أمبا ولاكا وحانا إيرادو كونكريت هذه هل كان كم مقدان يهدي لدل بيابا لبا مدبا دورين أن نخاك هذا كواوين سينو تراكسكا وحاكولو هل كان هوس ليقو شاقين يالان أمبلاسيس أمبلاسيس اللي قلت لك لقرقان كدك دك هيا عفماتك ما دامو أديك هوسيا عفماتك يوح براشد المسؤول كان نحي هل قاريو أمبلاسنا وانو قادنا إنا أنا قلت لكم كان لحدة كونا وان كفا إذا إن شاء الله قاريو وين هو يديك تشيدا وان قادنا يا madaxda iyo ganacsatada waxa leeyahay halkan wixii la yino ugu marti qaaday inay rufaano oo inaan bixin inoo waxba iibsanin ka hayad ahaan kulli anagana pipeline ka mashruuc baan ugu soo jira gawaadina waan ugu soo jirta marka insha Allah waxa rajaynaya gawaadida inaan halkan ka qaadan doono dalka waanan mar dambe dalka dibadiisa insha Allah aan kaga maaranay waqtigi iyo dhaqaalihii cost transportation kaba gabagabadii munaasabadan waxa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland waxana uu yiri haday noqoto gaadiidkeena wad ogtiino waagii hore dhinaca bidixda iyo midigta labadii had baarta dibaato weyn wadanka hadda ku haya laakiin waxa nasiib wanaaga in dabshil motoris ay keenay gawaadi cusub oo steeriga dhinaca tooska wa maxamed andar MMTV hargeysa معمل ساده هش إنترنت يكون هذا الآن حد الهين. فضلاً كشبا أفركن أشيلن أو دكان تابر لا تساعد. جراح حديق ونسيرون أفرجيس. دورة نوع العقدة. كديب دورة unlimited. دورة لمبر لبا أو دكان تأفر لا تساعد. كديب قلي لمبر كاغا. كديب بين كاغا. سومتيل وشركة تدوينها.